مثل ما حسسن لها ولكن محمد كاهن مثل ما حسسن لها حسسن لها شري مركب كمية أو وضعهين واحد مديد دنين ما أنت محمد ومدل اللودي مركب إنه معارض كأهين شايته إن مدهرة كدونة إنه في دهر يالو إنه كوشي ديني خلقي كوض شقيني من البدن نبقى أنه هينه وحي إنه اللحين مياد اللودي ما كرسي جيبا كلوسيي مدهرات كي يقاب كيسي مدولد دي بقبيالات سمينة سو أبو ريسا oo dad doonaysa in digsi gaar ah u takoorto mise xisbiyada ba istakooray oo xeer gaar ah iska dhigaya marka waxaan leeyahay jawaabtan ku soo urunaya hab u soo ca isa saaray ee beelaysan ee intii xukuumadda ka jirtay ah ayaa ayaa keenay ama muujinaya tan noocaas oo kala maxamed iid imbil afayeenkii hore ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye hadana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo si gaar ah u la hadlay telefishinka CBA ayaa ka hadlay afar dhacdo oo xukuumadda ay ku sameysay mudaharaadkii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya runtii mudaharaadku mid wuxuu ahaa yacni wuxuu ahaa horo loo soo sheegay dowladda la weydiistay oo dariiqa sharciga ah loo maray oo la yidhi aan ma tahay hawsha noocaasa yaani dad mudaharaadka noocaasa la qabanaya mid distoorka dimuqraadiyadda u jideeyay oo da sharciyad loo haystay buu ahaa hase yeeshee dowladdu aanay taasi muxuu ahaa aanay raali gelin ama aanay yeelin markii taasi dhacdayna ay noqotay markaa in maka mucaaradkuna ay tallaabadoodii ku qaadaan ma ahayn mid ku talagal leh oo mucaaradku markaa ay ugu talagaleen maalinta mudaharaadku dhacay doorahaad ahayd in mudaharaadka ay sameeyaan laakiin waxa ahayd yacni muxuu ahaa mid ay doonayaan inay ku ceelaamiyaan ama ay ku sheegaan ama aad oran kartaa tijaababa yacni way si ahayd oo doonida kale loo sheego wadarkiisa inuu mucaaradku ama yacni ugu badnaa gaar ahaan xisbiga wadani u badnaa sida u yimaadeen iyo sida ay uga soo martay meesha u yimaadeen si nabadgelyo leh oo ay iska socdaan xataa boor hagaagsan aan muxuu ahaa la sidan ereyo qadaf oo muxuu ahaa meel ka dhac oo homka ay odhanayeen aan jirin dhagxaan aan la tuurayn guryaha iyo gawaadhida la agmarayo sidaan ku naqaanay aan ahayn oo la tijaabinayn siyaasaha maxaa meesha khayradii lagu soo gaaray se maxaa ka dhacay waxaa ka dhacay xaalad aad u cakiran oo nabadgelyo darro ah oo runtii aad iyo aad foolxumo fara badan keentay su-aashu waxay tahay yaa kadib muxuu ahaayaa hawsha markaa yaa leh ama ka dambeeyey runtii anagu waxaanu aaminsannahayna tahay yacni mid ay dowladdu ka dambeysay gaar ahaan ciddii amniga u qaabilsanayd ay howlaha noocaasa ay muxuu ahaayo ku tallaabsadeen oo ay ficilka noocaasa fuliyeen waan maqlayay jananka oo hadlaya oo lahaa inanka xabadda tooska ah markuu fidiyo waa lagu jawaabayaa xabad toosa ama xabad yacni quman baa lagu jawaabaya isagoo la hamla maqlaayay su-aashaa isweydiiyey waxay ahayd xabad ayaa riday yaa bilaabay yaa ficilka noocaasa ku kacay afar dhacdo soo qaadanaya waa ta koobaadee horta mad arkaysan gabadh miskiinada oo dhulka galgalanaysa oo ay ciidanku ku tumanayaan ama ay beer ka laadayaan wadaarkiisiin xaada noocaas ah ninkii u qaabilsanaa waxaa loona jiray shicibka iyo boolisku waa walaalo ama yacni muxuu ahaa yacni waa saaxiib ee la odhan jiray ninkii shicibka ahayd inuu isagu kasbado oo annaga mucaaradkaba nagu diro oo si wanaagsan ula macaamilo ayaa isagii noqday kii ku tumanayay waa ficilada aad arkaysay waxaad kaloo arkaysay boolis taana qorigii ku haysta bedexda taana ku tuuraya dhagax ayaad arkaysay oo cid gaar ah ku dhufanayay muxuu ahaa ku tuurayay muxuu ahaa dhagaxa ku tuurayay markaas ma shicib buu ahaa mise boolis buu ahaa waad arkaysay gaadiid laba ah oo soo dhinacan galay oo si taargada u beegsanayay inay toos u jiiraan muxuu ahaa guddoomiyaha ama musharixii u jiiraan oo si toosa yacni muxuu ahaa u sameynayay muxuu ahaa weerar ugu soo qaaday oo jirsiinayay xataa ay kaliftay in ay markaa border guard ka qaar ka mid a ay dhulka ku tuuraan ama ay daafadeeyaan waa saddex dhacdo oo markaa yani muxuu ahaan xusi karno waxaad arkaysay yacni dhamme oo dad dres aan xidhnayn ay dharbaaxooyin la dhacayaan oo sii jiidayaan oo ay muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani afcaasha noocaasa markaad arkayso
أمن الدرهذا ما واحد سمينا يدك هي مدرها كس يعني سلوك جودنا يعني واحد سلوك سيء كموتشيان مسد ولدي أيام سمينا سيء مدرهاتك ما سمينا سيء مع أمن الدرهذي هل كأي هاي يقول السصفة سكت هاجان إن أي واحد نبتدي درها سمينا جان لك عليان إن أي محوها بدي عقلام إن أي هاجان هل كأي يقول أي هاي بيجو في إحنا عصا أي كنت لابسنا ين محمد إيد دنبيل أي حكومة الصومالي لانكو إيديين مسؤولين وسيراء حكومة كترسن أي قاب رئيسن أي وحلين مقالة هرقيسا وحنا وكو إيديين تلابو ينا حكومة دوكو قاعدة وكو تلمامي كو شرع الدراء سيئت واحد مركز الشربوين أولو قبطة أباستور إذا كسو قايب كشي من كل أو دولة كوچرة كوچرين إن قارة أو غير قارة لحظة ليس أي أحد أنت هاجار كير هاجار كله هذا سهل سيدك واحد كوه هذا يوم هيدا بيسه واحد كوه يعني حب كأسه أوروبيين وحب أذكرته مدولة دي بقى قبيلات ثمانة سو أبو رئيسة أو ضد دون سين ديك سجارة أو تكورته مسه حسبية دي بقى استكورة يو أو غير قارة سكده جاية مركب حلا يجوا تهم كسو أورونا يا حب ساعة إسساري بليسن أنت حكومة كتير تاء أيا كان يا أمشى موجنا يا تنوع سكلا هذا مثلاً سقاط حبنا هنقار كود مثلاً حبل حبل سقاطه مثلاً حق رضي الله عن صاحبناه مثلاً علم ورا عن ذاك لو هو شيء إن أي حكومة ضف أمام ذحوين بيه إنه فيدي جوجل سل لو تقل أي هاي ذاك كله معارض كله تقل أي جوش أنا يمحوها أنا يكرم ومحا أنا أقبلين وحن سويدين إياه طلب مخيا وسوق رخي وضيبا موحي يسلوغي هنا ونسو سوق قرسين أنا قلنا سوق قرسين با يعني وان سويدين إياه وحن لاي وح على الوحكة ترى متران على ورا عداء يوم حوها وركا وجدنا يعني وان يعني أدبر سويدي وان لاي يابي وحن ساق وحكا ورما يوح لاي يعني ما ترى وامالين برنا وآخرة إنو آخرة ديس أطردو oo wixii aan jirin umada yaan si qaldan loogu sheega waa qalad caliyo kan waan toobaan leeyahay een nin odayo hoosiga hoos ciid sulub aad bar la yaabay wuxuu qirtay xilliga riyaal la joogayna in xabad u dhacaysay oo mucaaradka la target gareenayay oo xabad la dhacay maanta muuse bixi joogana ay tii la mid tahay labadaba wuxuu ka ahaa wasiir wuxuu ahaa taliyaal buu ugu dhawaa marka masaga kula talinayay inuu riyaalana xabada noocaas rido muusna xabada noocaan rido marka meel oo na karin waa la taliyaha u qaabilsan dadka ila laayo in la laayo ma la u qaabilsan miyaad oran karin marka waxaan leeyahay ninka odayga ah ee wasiirkihi ilaa goor muu wadaya inuu ku taliyo miyaad halku joogaa wana ka dhalanay halku jooga meel xabad la ka dhalanay halku leeyahay xabad ku furmi oo muudahdo waa balmay ee aniga ka xigebay aan waan waan galo oo aan aniga markii hore isku xisbi ahayn anaga bulshohaas ku ayn kan ahayn aniga aan ka shaqeeyo nabada ka shaqeeyo miyaan oona kari halku leeyahay xabad dagtoogta oo waa ku furu leeyahay waan arkay wasiir kale oo awqaafta ah oo yiri waa kibir waa kibir buu ku sheegay yaan dad kibir haya maxay kibraan waxa qanaan ma hayaan war ma ninkii wax baan doonayaa kibraya mise ninkii wax diidan ee wixii uu lahaa sharciga uu lahaa ka hortaagan ba kibraya waxaan leeyahay isaga wax ka ku fogaa maayee waa yahay wadaad baan ku leeyahay fiican yahay waxaan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay oo aad iyo aad u cilinaya oo mar leeyahay war waxa la isweydiinaya waa arrin sharci arrinka sharciina meel buu yaala waa su'aali maanta waxaan joognaa waa sabti برهو أحد يستني يا ما صور رئيون ما حد ما صور رئيسة مسني ما صور رئيسة هذا كله سكوا أمريكا من نوح لا يهاي وحي السنة القبلة ها أنا حد قبلنا من نوح لا يهاي السنة حلي جدا جارني هاي نجارني السنة حلي جدا جارني أحد واحد تاجن عن كهذا الله عن قبلنا ما كان حسب هذا معارك وحي ليهن ورا حد كان سكيري aynu muuha yaani qabanno oo aynu ka shaqeyno oo tidino fanbar iyo wixii ay ka horeeyay la qaban laha inoo diyaariyo arinka noocaas ah waxa muran badal la galiya ama aan sawir badan la sheega xisbiyada mucaaradka inay ka soo horjeedaan ama ay diidan yihiin urur la sameeyo xaashallillah kama soo horjeedno
xisbiyada mucaaradka xisbi ku noqdeen marka hore urur bay ahaayeen, ururna way ku yimaadeen, kama soo horjeednee. Waxaan ogahay salaadba xilligeed baa la tukadaaye. Maanta haddii duhurka imika duhur baynagu dhow, duhurka maanta aan taagannahay aynu joogno anugu isa qaadanno, laakiin makhribka soo socda aynu gaadhno. Ilaahaynin gaadh ba ilaahay baa ogi aynu gaadhno xilligeeda aynu gaadhno. ugu dambeyn maxamed iid dimbiil ayaa ka hadlay wadahadalka u socda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee somalilan, waxaana uu sheegay mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan oo la xidhay iyo kuwa la sii daayey. alxamdulilah haddii la hakiyey oo dib loo dhigay muxuu ahaa mudaaraadkii loo daneeyey ama ardayda loo daneeyey ama ergada maanta socota ee muxuu ahaa somalilan ka kooban ee tiri hawsha noocaasa ayaanu ku gutanay noo joogiya la eegay tixgeliyey. walxamdulilah walxajalo lixajalo ka muuqata xisbiyada mucaaradka. gabadh baa laba dumaraa isku qabsaday, ilma isku qabsaday, xaakimkii baa damcay inuu kala saaro. markuu kala saari kari waaye buu yidhi iska daaya, waan idin qaybanayaa, waa bartankan ku dhufanayaa. kii dhashay ilmaha waxay tidhi u daa iyada, iyada u daa. marka waxaa moodaa xisbiyada mucaaradkii tanaasulka ay tanaasulayaan ama dib joogsanayaan lixajalo ay ka qaban dadkooda awgood inaysan u yeelayaan, laakiin dowladda iyo qaabkay u socdaan inaanay ka yeelin. mid ma xasuusin lahaa walaalkay maxamed kaahin, mid ma xasuusin lahaa. waxaan xasuusin lahaa shalay markan komiye wada ahayn, waxaan diidanayn maanta maxamedow madilowday. markaynu mucaaradka ahayn shayeeto in mudaharaadka doonayna daa riyaalo aynu ku shidaynay raggii ka wada shaqaynayaba labadeennuba aanu ahayne, wixaynu lahayn miyaad illowday? ma kursigiiba ku illowsiiyey mudaharaadkii iyo qaabkiisii? goorma sharci darro noqotay? ku fadhiisatay ba sharci darro noqday? soo tashata wada doonayna maaha. marka runtii waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee maanta dowladda ku jira ee gacanta ku haya, waar waxaan isweydiinaya waxaan shatay ka hadlayna weeyaan. wax kale lama lahe, waa bal garoonka kaalay oo rag la tartamaysaan ee waxle waar noo dhiga waa ragga shata ka badnay aynu ka badnay inagu markaynu kulmiyo wada ahayne. dee maanta waan ka badinaye cagta dhulka u dhigo gogosha soo fadhiyo oo sidhiga cid u dhiibanna oo markhaati fur aan u yeelanna oo yacni qaabka noocaas. laakiinse tallaabooyinkaad lagu dhaqaaqayo la samaynayo runtii waa tallaabooyin aad iyo aad iyo aad foolxun. ragga wax la yeelan wada arkaysaa, ragga xidhanna wada arkaysaa, ragga ilaa shayta la daba socdayna ee la xidhayana wada arkaysaa. inkastoo xaalato dheer wax isbedeleen oo la soo daayey ragga barkamida qorshaha ballankuna maanta qudheeda ahayd baaqiga la soo daayo, laakiin dee tallaabada noocaasi lagu kacaybaa waa tallaabo ah carjuuq dheh. waa tallaabooyinkii la odhan jiray carjuuq dhe weeye, car hadal, car ficilo kaalay, car samey aan ka samey. laakiin waxma iyaga may annagana yeeli mayse, cidda wax yeelaysa way iskaranayaan, cidda ku tamarisa, cidda muxuu ahaa u tahay yacni muxuu ahaa dhib ku noqonayso, waa tallaabo kasta oo cunfiyo oo dowladda ku kacda waxyeelo iyaga ku tahay, annaga wax tabin o tahay. maxamed faarax bile, telefishinka CBA, Hargeysa.